qisada maanta waxay weegtahay alxiraale waayo waa qiso booliisku ay saaid waxu raadin doonaan haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka baaritaanada oo ay booliisku ku wareeraan soo dhowow waa qisadaadii laakiin dhacdooyinka qisadani waxay u baahan yihiin inaad aad ula socoto waayo sidaan idiin sheegayba kiiskani waa mid halxiraale ku noqday booliiska waddanka masar waan hubaa in qisada maanta ay aad kaaga yaabin doonto haddaba si aan isula fahmno waxyaabahan aan kuu soo sheegay ila soco ilaa dhammaadka inta aanan qisadeenna gudagelin sida caadada ahaydba fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro si haddii aad horay inoola joogtay muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaaro dabcan waxaan saaxiibadayda uga mahad celinayaa maadaama aynu maqnayn ku dhowaad saddex isbuuc asxaabtu waxa ay kor u qaadeen oo in badan ay sheergareeyeen muuqaaladii aynu soo gelinaynay maalmihii lasoo dhaafay aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta qisadani waxay dhacday sannadii 1930-kii bal ila niyeyso waqtigan sidee bay ahayd nolosha masar gaar ahaan magaalada iskandariya maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray nin shaqaale ah oo nadiifinayay meel beer dalxiis ah waxa uu dareemay ur aad u daran oo aad moodo xayawaan dhintay waxayna urtu saa'id ku sii noqonaysay marka uu u socdo dhanka meel qubuuro horay u ahaan jirtay oo isaga kaag dhowey isaga oo sanka la raacay ayuu urtii dabagalay markii xoogaa uu socday waxa uu arkay madax bini'aadam oo keligii ah gabarna ah waxa ay taatuu ku lahayd wejiga dhinaca dhaanka ninkii shaqaala ahaa waxa uu ogaaday in gabadhani ay tahay gabar la garanayo oo ay u dhowdahay in loo dilay arrimo sharaf quseeya haddaba su'aashu waxay tahay ninkan in gabadhan sharaf darteed loo dilay ma dhabbaa arrintu intaa waaba ay ka sii qoto dheer tahay ninkii shaqaalaha ahaa wax uu sameeyey ayuu garan waayey qaylo ayuu afka furtay isagoo isagu wacaya dadkii xaafadda waxa yidhi halkan waxaa yaalla madax bini'aadam ee kaalaya dhammaan dadkii waa isu imaadeen dabcan waa ay la yaabeen madaxan keligiisa ee halkan yaalla qof kasta qofka kale ayuu la hadlay isaga oo dhahaya dhab ahaantii kiiskani waxa uu eg yahay mid sharaf quseeya maadaama sharaf daraaddeed loo dilay innaga waxba nagama quseeyaan waayo arrinku haddiiba uu sharaf quseeyo waa ay adag tahay in laga hadlo ama la farageliyo halka dhanka kale ay dhahayeen arrinku ama uusan sidaa ahayn oo gabadhan lasoo afduubtay kadibna la dilay waxayna ku heshiiyeen in booliiska la waco goobtii ayay booliisku soo gaareen baaritaan ayaa bilowday oo madaxii ayay qaadeen waxayna raadiyeen jirkii gabadha intii maqnayd wax yar kadibna waa ay heleen laakiin qaabka ay u soo uraysay looma dhowaan karin dabcan qof bini aadam ah uma dhowaan karin sida ay u soo uraysa daraaddeed balse booliisku inay u dhowaadaan waa ay ku qasbanaayeen waxay arkeen inay taatuu leedahay gabadhan waxaana lagu qiyaasay inay tahay amaba ay ka soo jeedo saciid yacni xaafadda saciid waa ay qaadeen waxay ku sameeyeen baaritaan waxaana la ogaaday in muddo hore ay dhimatay laakiin waxay la yaabeen sidee bay suurtagal u noqotay ilaa hadda aragti ahaan ay tahay qof caadi ah maadaama ay mar hore dhimatay baaritaankii meydka waxaa lagu ogaaday in gabadhani da ahaan ay tahay 20 jir intaa kadib waxay sawir ka qaadeen madaxii gabadha waxayna ku faafiyeen sawirkii dhammaan magaalada alexandariya sidoo kale waxay sawiradii dhigeen dhammaan saldhigyada magaalada maalintii meydkaa la helay waxaa ka soo wareegatay muddo bil ah ilaa welina qof sawirkii aqoonsaday ama gabadhaaba raadinaya lama helin dembibaarihii kiiska hayay ayaa dib u baaray wax gabar ah oo 20 jir ah oo waqtiyada la raadinayay inay jirto iyo in kale waxaana soo baxday saddex wiil oo walaala ah oo lagu kala magacaabo cabdijaliil cabdiraxmaan iyo ciid saddexdaa walaalaha ah waxay dacwo maqnaansho ah oo walaashood ah ay soo gudbiyeen waqti u dhow waqtigii la helay meydka gabadha saddexdoodiiba waa loo wacay si guud dembibaarihii ayaa uga waraystay arrinta walaashood waxay dhaheen innaga walaasheen mar hore ayaan dayrinay waayo waa ay naga tagtay oo waxay shaqo ka bilowday guryaha gabdhuhu ay jirkooda ku iibiyaan xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa dadka xaafadda hortooda aan ka iclaaminay in maanta kadib gabadheenni aysan ahayn oo wax aqoon ah aanan u lahayn dembibaarihii isaga oo yaaban ayuu weydiiyey su'aal ahayd oo haddii aad xiriirka u jarteen sidee ayaad ku ogaateen inay maqan tahay maxayse tahay sababta aad u raadinaysaan waxay dhaheen innaga waxaa inoo joogta hooyadeen oo da'ah waxayna nagu dhaarisay in walaasheen aan nabadgelinno waxay dhihi jirtay waa ay soo laabanaysaa oo waa ay caqliyaysanaysaa waayo aad ayay u jeclayd waxayna nagu amri jirtay in aan kor kala socono xaaladda walaasheen waxaan aragnay in la la'yahay oo shaqadeedii dhowr maalin aysan tegin intaa kadibna dacwo ayaan ka soo gudbinay si loo raadiyo dembibaarihii waxa uu yidhi hadda waxaan idin tusinayaa sawir haddii ay walaashiin tahayna ii sheega sawirkii ayuu tusay waxaana aaminsanaa in ay walaashood tahay oo laga yaabo inay u dileen arrimo sharaf quseeya laakiin markii la tusay sawirkii natiijadii waxay noqotay in saddexdaa wiilba qof garanaya uusan ku jirin dembibaarihii indhahooda ayuu cabsi saa'ida ka dareemay waxa uu isiri
diidmada ay diidayaan in gabadhani ay walaashood tahay waxaa laga yaabaa inay ka baqanayaan oo ay ka cararayaan in dilka gabadhan loo qabsado oo loo maxkamadeeyo sidaa darteed waxa uu yiri haddii ay caddaato in walaashii la la'yahay oo ay maqan tahay gabadhani waa walaashiin adinka ayaana dilay si kas ah ayaad u diidantii inaad sheegataan xabsiga ayuu taxaabay laakiin saddex maalin kadib waxaa la helay walaashood waxaana caddaatay inay xaqiiqada sheegayeen oo walaashood aysan ahayn gabadhan la dilay intaa kadib dembibaarihii waxa uu dareemay wareer saa'id ah wuxuuna xaqiiqsaday in si sahlan kiiskan uusan ku xallismi doonin waayo waxaa yaala mayd weliba madax keligiis ah haddana ilaa hadda qof aqoonsada lama hayo waxaana isbarbar socday inuu yahay kiis sharaf quseeya iyo inuu yahay mid dilaa khatar ah uu ka dambeeyo dembibaarihii waa uu iska fariistay isaga oo ka fikiraya qaabkii loo labanlaabi lahaa raadinta xaqiiqada kiiskan waxuuna go'aansaday in sawirada loo qaybiyo gebi ahaanba waddanka magaalo ilaa gobol waa loo qaybiyey dembibaarayaashuna waa ay isla socdeen halka xaalku marayo ilaa isbuuc kadib uu imaaday nin dhahaya waxaan doonayaa in waxyaabo kiiskan aan ka ogahay aan idin sheego waa la soo dhoweeyey ninka oo waxa uu yidhi haddii aanan qaldanayn gabadhan aragtideedu iguma cusba waxay ka soo jeedaa saciid waxaana lagu magacaabaa qaniiba anigu waxaan la ahaa diris iyada oo yar laakiin halkaa waan ka soo wareegsaday oo wakhti badan ayaa igu dambaysay dembibaarihii aad ayuu ula yaabaa arrintan waxa uu yidhi sidee kiisku uga dhacay alaskandariya gabadhuna ay saciid uga soo jeeddaa yacnii labada magaalo waxaa u dhexaysa masaafo dheer intaa kadib dembibaarihii waxa uu kiiskii u wakiishay sarkaal lagu magacaabo cali waxa uu yidhi cali waxaan kaa rabaa in kiiska aad gacanta ku dhigto oo aad rogrogto qof kasta oo kiiskan ku lug lahna aad ogaato sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaatid gabadhani cidda ay tahay sidoo kale familkeedu cidda ay yihiin sarkaalkii waa u baxay oo waxa uu tegay saciid gaar ahaan xaafadda sayd intii uu baaritaanka waday waxa uu ogaaday in qariima aabbaheed uu mar kale guursaday kadib dhimashadii hooyadeed waxa uu aabbihii tusay sawirkii gabadha ee madaxa goonaa laakiin aabbihii waa uu inkaray oo waxa uu yidhi ma ahan gabadhayda xaaskiisuna sidoo kale waxay tidhi ma ahan qariima mar kale ayna waddadii safarka ahayd ku soo laabteen booliisku waxa ay qaadeen tallaabo kale iyaga oo si waasic ah sawiradii mar kale ugu daadiyey magaalooyinka markan waxa ay dul saareen lacag badan oo uu qaadanayo qofkii si saxa u soo sheega gabadhani cidda ay tahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa sargaal cali waxaa u yimaaday nin ariraaco ahaa waxa uu yidhi maalin aan magaalada wax ka soo doontay ayaan arkay gabadhan oo saarnay taksi halka ay u socotana ma garanayo sarkaal cali ayaa amray in la soo aruuriyo dhammaan darawallada tagaasida waxaana la ogaaday in qof gabadhan arkay uusan jirin ninkaana uu doonayey in lacagta uu qaato oo keliya oo hadalkiisu uu beer ahaa intaa kadib sarkaal cali waxa uu fahmay in kiiskan xalkiisu uu aad u adag yahay gabadhanna ay u badan tahay in sharaf daraaddeed loo dilay familkeeduna ay dileen si sharafkooda ay u dhowraan laakiin su'aashu waxay tahay intan oo masaafo ah maxay u soo safriyeen haddiiba ay iyagu dileen kiisku aad ayuu u adkaa in la hela dilaygiina waxay la mid noqotay adiga oo cirbad habeen madow saxaro ku luntay ka raadinaya waayo dilku waxa uu ka dhacay magaalo maydkana waxaa laga helay magaalo kale sarkaal cali isaga oo fikiraya waxa u soo galay askari waxa uu yidhi waxaa jira sarkaal kaaga imaaday magaalo kale oo doonaya inuu kula kulmo gudaha ayaa loo soo gudbiyey waxa uu yidhi muddo bil ka hor ah maalin kasta waxaa xafiiskayga iigu iman jiray gabar 7 sano jir ah mar kastana waxay dhihi jirtay hooyaday ayaa la waayey laakiin dacwadeeda kor uma qaadi jirin oo lama hadli jirin mar kasta waan ceyrin jiray maadaama ay yar tahay waxaana u haystay inay iska ciyaarayso sarkaal cali waxa uu yidhi hadda waxaan kaa doonayaa inaad baxdo oo aad gabadha ii keento sarkaalkii waa u baxay xoogaa kadibna gabadhii ayuu keenay sarkaal cali sawirkii ayuu tusay gabadhii dabcan waxay meel ku tuurtay sawirkii madaxa ahaa ee la tusay iyada oo oynaysay ayay tidhi waa hooyaday qofkani sarkaal cali gabadhii ayuu dejiyey waxa uu yidhi ilaa hadalla oo ii sheeg halkeebaad ku noolaydeen adiga iyo hooyadaa sidoo kale ii sheeg magaca hooyadaa yuu yahay aabbaha markii gabadhii ay xoogaa degtay wax kasta waa ay u sheegtay waxay tidhi hooyaday waxaa la yidhaahdaa faatima moxamed waxaana ku noolayn alaskandariya gaar ahaan xaafadda labaan markii aabbahay u dhintay hooyo waxa ay isbarteen nin kale oo hantiila ah annaga xaaladdeenna dhaqaale aad ayay u xumeed sidaa darteed ninka ayay isguursadeen dabcan hooyo ninka ay isguursadeen waxaa lagu magacaabayey maxamuud xuseen markii ay isguursadeen saa'id ayuu u garaaci jiray aniguna waan ka cabsanayay intaa kadib waxa ay ka dalbatay inuu furo dembibaarihii markii uu intaa maqlay waxa uu raadiyey maxamuud oo uu markii dambe soo qabtay waxa uu yidhi maxaad u dishay faatima laakiin maxamuud ayaa ku jawaabay maalintii aan kala tagnay ayaa igu dambaysay aragtideeda dembibaarihii waxa uu yidhi maxaad ka taqaanaa oo familkeeda ku saabsan waxa uu ku jawaabay markii koowaad ee aan baranayay wax famil ah kuma baran markaan weydiiyana
waxay ugu dhigi jirtay wax famil ah malihi oo kali ayaan ahay markasta oo aan saygeedii hore weydiiyana waa igu qeyrin jirtay oo waxay idhi jirtay ma rabay inaan xasuusto sirkan cali inta markii uu maqlo waa uu shakiyay oo waxa uu amray in guriga maxmuud la soo baaro baaritaan kadib waxa halka laga soo helay qamiis dhiig leh cali waxa uu markale u soo laabtay maxmuud waxa uu yiri muxuu yahay qamiiskan dhiig leh dabcan waxa uu isku dayay inuu ka aamuso laakiin waxa uu yiri haddii aad diido inaad hadasho ogow dhibaatada ayaad isku sii kordhinaysaa maxamuud oo cabsi badan ee ka muuqato ayaa ku jawaabay anigu waxba maana samaynin ee rumayso qamiiskan dhiigga ku yaalana waa midkaygii waxaa jiray nin daynigu lahaa kaa oo dad ii soo dalbaday si la ii garaaco maadaama aan lacagtiisii siin waayey caddayn ayaan u haystaa arrinka qamiiskii dhiiggii ku yaalay ayaa baaritaan loo diray waxaana soo baxday natiijadii taa oo caddaysay in maxamuud dhiigga ku yaala uu dhiiggiisii yahay intaa kadib waxaa la soo hubiyey in dagaal uu galay iyo in kale waa ina caddaatay inuu dagaal galay kiiska haba yaraatee inuusan ku lug lahayn ayaa la xaqiijiyey intaa kadib sarkaal cali waxa uu mar kale u wacay gabadhii yariista ahayd waxa uu yidhi waxaan u baahanahay magaca aabbaha halka uu ka shaqayn jiray iyo waxa uu qabto hadda waxay tiri keliya waxaan ogahay in magaciisa la yidhaahdo cabdulqaadir oo uu ka shaqayn jiray meel lagu habeeyo alwaaxyada waa la raadiyey shaqsi magacaas leh oo deggan magaalada muddo kadib waa la soo qabtay waxaana su'aal weydiiyey sarkaal cali laakiin waa uu inkiray inay jirto gabar la yidhaahdo faatima oo uu horay u soo guursaday sarkaal cali isaga oo sawirkii tusaya waxa uu yidhi qofkan horay ma u aragtay cabdulqaadir ayaa ooyey weliba saa'id waxa uu yidhi haa waan garanayaa waa xaaskaygii hore ee qaniima booliisku waa ay sheegeen iyaga oo yaaban waayo ninkeedii labaad iyo gabadheedii uu dhalay cabdulqaadir waxay sheegayaan inay tahay faatima laakiin saygeedii koowaad waxa uu sheegayaa in la yidhaahdo qaniima arrinku waa uu isku dhex yaacay waxaana caddaatay in qiso weyn ay ka dambayso arrinka gabadhan sidee ninkeedii koowaad ugu garan karaa magaca qaniima halka ninkeedii labaad iyo gabadheediina ay u garanayaa faatima sarkaal cali waxa uu la xiriiray dembibaarihii isaga ka sarreeyey ee arrintan u idmaday waxauna u sheegay wax kasta ee kiiskan ka dhacay iyo qaabka gabadha intii aqoonsatay ee laba magac u kala garanaysa dabcan salma waa gabadha dhimatay laakiin markii ay dhimato kadib laba magac oo kale ah qaniima iyo faatima ayaa u soo baxay qofka ay tahayna weli lama garanayo dembibaarihii waxa uu yidhi dabcan arrintan waa arrin loogu talagalay in dadka lagu wareeriyo salma waa qaniima waana faatima waxaana iska cad in magacyo kala duwan ay ku qaraaban jirtay sarkaal cali ayaa dhahay sideebay igu soo dhici weysay aniga markii aan tegay xaafaddii salma wax ila hadla waan ka waayey waayo waxa ay qarinayeen qisada salma iyo dhammaan waxyaabaha ku hoos duugan sarkaal cali waxa uu amray in loo keeno aabbaha dhalay salma waxa uu yidhi waa inaad qirataa halka ay jirto gabadhaadii laakiin jawaabtiisii hore ayuu ku adkaystay oo ahayd ma garanayo halka ay jirto muddo saddex mar gaaraysa ayaan loo tegay laakiin waa uu diiday inuu wax qirto ilaa maalin maalmaha ka mid ah shaqaale miskiin ah oo u imaaday saldhigga waxa uu yidhi waxaan maqlay inaad raadinaysaan xaqiiqada salma iyo waxa ku dhacay aniguna waxaan u imaaday inaan idiin sheego qaabka ay wax u dhaceen iyo waxa ku dhacay salma cali ayaa ku dhahay haddii aad wax xaqiiqa ah hayso fariiso oo inoo sheeg shaqaalihii waxa uu yidhi cabdulladiif waa salma aabbaheed wuxuuna waalidiintiisa ka dhexlay hanti fiican waxa uu iibsaday foorno intaa kadib gabar xaliimo lagu magacaabo ayuu guursaday xaliimo waxay cabdulladiif u dhashay salma laakiin markii ay sannadayr isqabeen waa ay isdagaaleen oo buuq fara badan ayaa ku furmay wax kasta oo dhexdooda ka dhaca xaafad ka xaafad ayaa laga ogaan jiray ilaa markii dambe cabdulladiif uu xanaaqay oo uu dhahay iga bax gabadhaydana aniga ayaa korsanaya xaliimo waa ay tagtay oo halkaa ayay ku kala tageen waxayna ku laabatay tuuladeedii oo halkaa ayay nin kale ka guursatay hal sano kadib cabdulladiif waxa uu guursaday gabar yar oo saana lagu magacaabo taa oo mar kasta ay isdagaali jireen gabadhiisa salma habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa isku dhacay salmo iyo saara xanaaqii ay xanaaqday ayay guriga uga baxday salma waxay aaday halkii ay ku taalna foornadii aabbaheed weliba iyada oo oynaysa aniguna halkaa ayaan ku sugnaa oo waxaan ka mid ahaa shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay ooyinteeda ayaan maqlay markii aan u imaadayna waxaan ogaaday inay salmo tahay oo ah gabadhii cabdulladiif ee aan dariska ahayn laakiin si fiican uma aqoonin oo dusha sare ayaan ka garanayay waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay oo aad la oynaysaa waxay ii sheegtay dhibaatada kala dhexaysa xaaska aabbaheed iyo maqnaashaha ay ka maqan tahay hooyadeed maadaamay aad u oynaysa waan dejiyey buu yidhi waxaan ku dhahay aniga ayaa kula jooga maanta kadib waxba kaama hallaabi doonaan waxaan isku fahamnay in habeen dambo isla halkan aan ku kulanno haddana ay gurigeeda aaddo inta aabbaheed uusan iman halkaa ayaan ku kala tagnay buu yidhi waxaa la gaaray maalintii labaad oo salma aysan ii iman dabcan waan u cabsaday buu yidhi laakiin waxaan isiri waxaa laga yaabaa in habeen dambe ay timaaddo saddex maalin indhahaygama saarin
إلا مالنتي أفراد حبين كيديا يتمد مركي آن أركي آد أيانو فرحي وحي تري حبين كي إسلا مركي آن تغي قرقة آبهي أيا سحن إي قراعي محايا لي حاسكي سايا أغو درتي أو وحي تري قبرنا دا قبصو مالن كسترقا أيا لسعطا مركستا وحن سديه جريبي تري وحبا اسم بدريا لكن نصيب در وحبا اسم بدري مالن كستا آبهي والا يغو درا إساقونا مهوب صدا وحي أباه لوشيغو أو إسلا مركي باواوي قراعا وحين حاسكي سو كدا دعسي إن أوسان وحبرشا إي درنسي آن شرف كي سو داوعن سيدا درتين كوريغا أيو حبسي إيغا نيغاي هادا إمان شاها آن كوي من أيو وحان جان اسكو إلي حاسكا آبهي يو هرديس يا آبهي يو كوريغا كمغان شغاليه يو هادل كيس سي واتا أيا إيري تاليه مركز تاو حان كو كل بجرني فورندا وليبا مركا إي شغالو بحان دبعا وحان نغان عاي شي آن لو باهنين إنو دحدين يمادو وحان نغان عاي شيء aan loo baahnayn waliba waa uu soo laabtay arrinka markasta halka ayuu igu yimid jirtay ilaa markii dambe mid kamid shaqaalaha uu noogaaday ka oo aabeed Cabdulladeef la hadlay una sheegay xiriirka naga dhaxeeyay gabadhiisa inta kadib shaqadii ayuu uga ceyriyay laakiin muusan ogaanin in waxyaabahan dhaxmaray xiriir oo kaliya ay sanahay waxan maqlay in bedelkayga la keenay waardiyo kale ka oo ahaa qof wanaagsan laakiin dhammaan dadkii ay isla dhex qaadeen in waardiyaha cusub oo si sir ah ula kulmo gabadha Cabdulladeef dadkii waa ay ka goosteen foornadii Cabdulladeef taa oo sababtay in ganacsigiisii oo sudhac weyn uu ku yimaado Cabdulladeef ayaa isku dayay inuu dadka qanciyo Cabdulladeef wuxuu isku dayay in dadka uu ku qanciyo in gabadhiisa aysan waxba kala dhaxeynin waardiyaha oo ay gabadhiisu tahay qof wanaagsan waxa uu riyay waa gabar qof sharafkeeda ku had gudbi karana ma laha dhammaan dadkii xaafadda waxay dhaheen hadalkan waa inaad noocadeyso waxaa warwaan ogolahay waxaan wacayaa mid kamid umulsooyinka si arrinka gabar ahaan sheheeda ay u hubiso ajeeb waxaan u maleynayaa inad la yaaban tahay sida ay wax u dhacayaan dabcan waa laga diiday hadalka oo waxaa lagu dhahay waxaa laga yaabaa in umulsadaad lacag siiso hadii aad run sheegayso waxaad wacdaa Xaliimo oo ah Salma gabadheedii maadaama ay mar hore xiriirka u jirtay waxba kaba gelin oo wixii run ah waa ay sheegaysaa lacagna ma qaadanayso Cabdulladeef waa u cabsaday laakiin waa u ogolaaday sanad badan kadib Xaliimo waa ay timid waxay baartay gabadheedii waa ay soo baxday kadibna dadka hortooda ayay ku dhaxday gabadhaadu gabarnimo meesha kuma hayso halka ayuu ku nacay gabadhiisa dadkii xaafadda dhammaantood waxay dhaheen waa in aad dishaa gabadhaada si sharaftaada aad u soo ceshato oo aad mar kale ganacsigaaga kor u qaado cajiib waxaa lagu la talinayaa inuu dilo gabadhiisa si sharaftiisa ay ugu soo laabato oo ganacsigiisu kor ugu kaco laakiin Cabdulladeef ma doonaynin in gabadhiisa uu dilo lamana garanayo sababta uu san arintaa u doonaynin ma waxa uu ka cabsaday in booliisku ay soo qabtaan mise gabadhiisa ayuu u naxay oo uu awoodi waayay inuu dilo dabcan gabadhii waxa uu ku soo xiray meeshii foornada ugu tiil xitaa qorraxda ma aysan arki jirin Cabdulladeef gabadhiisa 24 saac hal mar ayuu cunto iyo cabitaan siin jiray waxa uu riyay muddo kadib waxaan maqlay in Cabdulladeef uu xanuunsan yahay waxaan go'aansaday in gabadhii aan anigu sharafkeeda ku ciyaaray oo daraaday u xiranaan soo booqdo xilli habeen ayaan aaday gudaha ayaan u galay waxaan garanayay albaab kasta iyo meesha laga galo albaabkii ayaan u garaacay oo waxaan ku dhahay waa hebel Salmo waxay igu la hadashay cod hoose oo daciif ah waxay tiri xanuunkii aabahay kadib waxaa mas'uul iga noqotay xaaskiisa Saara si ay cunto ii siiso halkii ay aniga cuntada isiin lahaydna iyada ayaa hortayda ku cunta waxay tiri buuri cuntada ayay soo qaadataa horteeda ayay la soo fariisataa kadibna iyada ayaa iska cunta oo waa iska baxdaa waan baxay buuri waxaan aaday gurigayga waxay cunto ayaan u keenay maalin kastana cunto ayaan halka ugu keenay jiray si aysan u dhiman oo dambigeeda aanan anigu qayb ugu yeelan markii Salma ay wanaagsanaatay oo ay awood yeelatay waxay tiri haddii aadan halkan iga saarin waligay kuma cafin doono waxaan keenay xarig waan u tuuray daaqadana waan jabiyey waxay ahayd alwaaxyo oo waa ii fududaatay inaan jabiyo intaa kadib derbiga ayaan ka soo dejiyey oo halkaa waa ay ka baxsatay dabcan aniguna halkaa waan isaga tagay si aan la ii arkin sarkaal Cali intaa oo idil ninkaa waa u dhagaysanay intaa kadib waxa uu tusay sawirkii ninkii shaqaalaha ahaa ayaa ku jawaabay haa waa Salma qofkan Cali waxa uu galay fikir waxa uu yiri waxaa mustaxiil ah in gabadhan familkeeda ay dileen waayo haddii ay dilkeeda ku lug leeyihiin markii koowaad ayay dili lahaayeen laakiin maadaama markii koowaad ba ay wada xun baratay markii dambana iyada oo 16 sano jir ay familkeeda ka soo baxsatay waxay u badan tahay inay aado meelaha ay naagu jirkooda ku iibsadaan si ay u noolaadaan
سكال علي أي أمرين سور كسل ملقاضه لقول السور يجيو قريك كستا أو حيابها قلدل غصميو سلو هلو دادا قونصدا مدل لباب بالأح قف أقونصدا والواي إلا مركي دنبا بوليسكو أي قوس قارين أو أي سدهين وح عدينه أبد مهري دونسان لكن سلو مفلانا وحاسو بحدي هوين أي دادا فرتن جركا وحيتري قبدان وفاتمة طبعا دقيقة كهر وحي هايت سلمة هوين أيضا تمدنا وحي شيغي سا إلا يريهدو فاتمة وحي شيغتي وح كستا أو قرصورا هوين أيضا وحي شيغتي إن فاتمة يتاي ساحي مديد أو مقعيدة حقيق داها هوي أي سلمة سيدا أي شيغتي مركي كوباد أو أي سو قراع داي البابك قريقا لغو يبيا هوينكا وحا كموغضي ميتري الدال يدي فرابدل وحينا كل بسنايد عبايد إي حجاب إنغا هو كجيس جيسينا يكون هني ولاشا مسجد ما هن هلكن إننكا أيو كاحيقا مسجدكي وايو قبر سيدا أولي بسن والبابدا نوعا سو قراع يسوحا يهاي دارن لياب له نقابكي أي يسكا قادي وابق قبر ير وحينا نوغشي كيسي قسيو ديدا وحينا وشيكتي إني كسو بحستي فمي الكيدا عبايدا إي حجاب كان أي كسو هشي ميل نركا لغو نقو أو أي سو مرتي سببتا يوضا تانا يتاين يسكو قرسو مقالة سعيد إلا الاسكندرية كاليقادة يتمد أو سفر لي أي سو عاويين كوا أو يوشيكتي إن فمي الكيدا يسعتو مركي أي هالكات تمدنا ودادا كلي أو أفران يتهاي إني قوابتا انتبادو وحي نقدل بطينا عاونو أو أن شاقا سينو سي أي بيهدو قرومتو طبعا شاقا سيني وحنا قنصي عصب وغصو صارني مقع قنيمة وجيتك مقع اللي غصمي وحوها هدي أبهدو سور راديو إنو سناركين وايو مقع عيب وعيسك بدشي انتا كدب يدعو مقالة آدي أي وحي صوبرتي للاقو مقع عابا عبد القادر وحنا نحمري حرير جعيل وحي وشيكتي إن أي قور صوبرتي لكن ننكي دي كوبادو ديري جري أو أي سيدا وغصو عررتي طبعا وحي عبد القادر وشيكتي إن ننكا أي اسكفرتي أو فميل كيدينا أي مسؤولية دي دقاد وآير وآي كودهين نين كاقي أي اللقوقو علينا يا إيادونا أي سيدا أوصو بحساتي حدنا أي سنهي سنين مالي كنو لاتو إنتا كدب عدو غادر وهو كدام قضي وحو نقو آن سيدا ينو قورسدو أو سيدا أيوكو قورسدي وقتقا كدب وآي نغتاك تي آد أي أنا غفرحنا إني نلصا ميساتي ما دام عبد القادر وسنو قين إن شاقدا وساقدا هاي كشاقين جرتي سسرا أي نوصو بوقان جرتي أو حالة دي دوان لسعوني وحي عبد القادر ودشي قبر وحي نوشيكتي إن نلش عبد القادر أي لنوشحي أي سو حسوسين أي سو نلشي آبهد وحي شيكتي إن ويهي قف سقاشن كشاقة كجرة أو أي آد وعا جستي نلشي سي وحي نسل مركي وكوب اللاو دي نباتو سي ووفرو لكن وحي وشرادو قاندقا يهدي ووفريو إن قبدي سي سبو وحي سنيو سلمة إنتا واي دي دي وايو ما يسرمي إن قبدي داي دايرسو سيدا إيادا هو يدي داي دايرسي لكن وايو قلاتي مرسسي أفكا أهو كريا أي أحايد إنتا كدب فكرة ياكو سو دعيكا وها إن قبدي داي فضوبتو وحي سوكتي إنتي سكولك لغسو دينيو واي قادتي أو واي كاردومتي وحي لمقع يدا أبدشي فاطمة إيادا أو مركر قنيمة إسكبدشي وحي قبدي دي حفت سيسي مقع فاطمة أو وحي إلاو سيسي مقع يهريه قنيمة قبدي دينا فاطمة أي كبرتي هو يديد نمان وحيابا عن صوبتي وصمينيسو وحي هايد إنو سنة قونسن ننكي دي هريه عبد القادر إنتا كدب وحي سبرتين نين محمود لغو مقع عابو كاهو واتي دلشو فرانسيسا وحو معاميل كاهابي تنشقوين كان حنحن أي قبطة فاطمة وحينا كدا نعسي إني ساقا يقورو ليدحي ورغضها أوركا وبين أبورها أي تستي سيو أقري أوركا هدي علقو يمادنا أو يساقو أقاتو محمود وحو قوان سدا إنو قور سدا السلمة قنيمة أما فاضمة حد ما سيدا أدون تيدو نهي يدا أي أما مولي سننكن أو شخصية ديسي وحي نغطي مد ضعيفة إلا مركي دنبو كود دالي أو اسكفوري أرنت أقوم مهم سنقى سداني وحي تهي إن مالين مالمها كميدة عبد القادر وصوغ علي هلكي يكشغير يسي سلمة سووجي كووجي أهي يساقهوري مادين عبد القادر وهو قادي إن أي هلكان كشغير يساقريبة مركي أي هلكا مريسو سركال علي أيا كود هاي محي تهي سببت وحيابها نردن أد مركي وراي نغوشي قويسي وايو حلغن كيس كوان حالين لهاي هوين ايدي وحي تري رونا هانتي أنيغو وان عبسان أيي أو وحان اسلاحا لغو مرو ميسان دورو وحان لغا يابا إن هذا الكاغا لغو حيرو وحي تري حابين كستا وحان كجي فوا أيي ريو عبسي بادن وان سلمكو أركي كدو مركي آر أركي مدح السلمة أو قوان أو لوري جنيو وحان قوان سدي إن حلغن وحي كدن بايا أن هون تيدن لو داغو انتا كدب وحان لو عي عبد الغادر أو حاسكي قنيمة اسلام ركانا عليس أيا لساري سيورون توشيغو وحان ليري innagu waan ognahay inaad dishay gabadhii aad furtay hadaba waxa ku fiican oo ku wanaagsan inaad hadasho aad runta sheegto hadii kale
arintu waa ay kugu adkaan doonta. Cabdul Qadir ayaa eegay dambi baarihii waxa uu ha aniga ayaa dilay waxaan dilay markii aan ogaaday inay been ii sheegtay oo ay jirkeeda ka ganacsato maalintii aan ku arkay halka ilaa markii aan dilay intii u dhaxeysay fikir ayaa ay dilay waxa shaki iga galay xitaa gabadheydii waayo ma garanayeen aan anigu dhalay iyo inay nin kale u dhashay waxa ay cadaatay in xitaa aniga oo qaba ay ka shaqeynaysay shaqada qurunka ah ee foosha xun waxa uu waan u wacay si aan ugala hadlo arrintan markii ay ii timid waxaan geeyey meel qubuura agtooda gacantayda ayaan sharafteyda ku soo ceshtay oo aan ku dilay gabadha markii aan dilay oo aan madaxa ka jaray waxaan doonayay inaan ku duugo qubuuraha laakiin waan awoodi waayey oo in la isoo gaaro oo la iqabto ayaan ka cabsaday waxaana go'aansaday inaan derbiga ka tuuro jirkii ayaa dhanka dambe ee qubuuraha u dhacay laakiin madaxii ayaa derbiga ku dhagay waana sababta ay u kala fogaayeen madaxa iyo jirkeeda kale intaa kadib si aan la iga shakin waxaan aga dhigay dhalo qamri ah waayo qof kasta oo arkaa waxa uu ku fikirayaa in dadkii ay la shaqayn jirtay ay dileen sidaa ayaa lagu xalliyey mid ka mid a kiisaskii ugu qaabta darnaa ee ka dhacay masar cabdul qaadir waxaa lagu filayey dil toogasho ah oo waa la daldalay halkaa ayayna ku soo dhammaatay qisadiisii haddaba haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka sida caadad ahaydba fadlan muuqaalka laygaree waayo waxaa muhiim ah in muuqaalkani uu meel fog gaaro haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin dudaayey nabad ahaada.